معي محمد سعيد علي فادقو ان وحير بان متقان ناية انت عانون انا قبل ترين مي لكن وحيابها ما انت نقطة انا مهمة دا ايلا هاي ايان شعلا انا كهالو ما انت وامالين شمعة وامالين ايده قارهان قبل الله دا اسي سي يبتو لان وحيو تهي ما لا عيدود ويسا سارن ما دابا ارقق حسدي ارحان كدرنايد محان كو اراه داية مدى صوماليا دابين ايسي مدى دا دير ما انت قعانت اللوغة حقيقي ميليها ايداد كي دولان كاكاسو غاديين ارحان لاو موسى لكن سوحا نصيب درا دتك اهل كي قبائل كوا ان اي قرن وايين ان اي سكاقبتان افر تاوضي او قبابي او قعان كو ديقلياشا او انت عمر قوضي تشورا ان والي قوض اون حلالة ددامين مالين كستانا دلنيرا دا صوماليا تسكو قماضي ارحان درادي اي عقل حمادي اي كرع صنايين بيل هادو وامده ما انت ماشا دكتاي كنا قبل لمن هو يوين بدن هي قبل دب بدن أي كوتا كان أصي كو قادين ما أنتي فالحمد موسى ولا ربي دت كاس قبل الله وقوي ما أنت وعي هيان وأنا محانكو كو يراه ده أنا كم فرح سنين إنا ما تقعنا دت سوماليات بابوه إن خاتم استاد أما قبل الله ده إس سي سوماليا إن واحد بدن بيدوريين حد كم سو قادين لكن سو قبل نمدريين وحي كده قال لما ين أو قدر نيد إن دت سوماليات أي بدبادين أنت أي بدبادين كرام بيسكو ديان لكن سوى لا قادم وياي أيقونا واجب كود إن فرت أسران حق بيرهاين وأنا هاي أسران ما أنتي وحى وحى كلا أفر حد لهيد ومدة الصومالية ضد نجروح يا شرف وهيد وكرامة وهيد ما أنت إذا ما تدقال لما يجي أنا وقم هاد علينا إن سيد قروح ضبط نيد شرف تبط نيد اللي جوي قاني محانكو يراها ومدة الصومالية إن أي ما أنت محابيستي ولد غمان سيدا ugu sharafta badan ayna tusiyeen inay yihiin walaalahood la soo khalday oo mataqaana arxan laawo oo dabada ka waday waa sharaf gaar ah oo ay leedahay dadkii halka ka dagaalamay gaar ahaan beesha harti iyo beesha daarood abwaan hore wuxuu yiri maxaan ku yiraahdaa wuxuu yiri nasibnimadu waa duug fogtahay waana duxataa iyo dubka iyo lafaha kaga jidha magaca daarooda waa deeq ilaahay baxshoon diriq laga siin maanta way muujiyeen sharafta iyo karaamada daarad iyo Soomaalinimo ayay muujiyeen waxaan idin leeyahay ninka maxbuuska waxa weeye xiniye kuma jiraan kartina ma lahan ninkii dilana ma taqaan sharaf iyo horumar ku gaarimayo in maanta sidii loo muujiyay ay loo muujiyaan jaraya sidoo kale waxaan mahadcelinayaa maamulka iyo dawladda SSC Khatuma State of Somalia oo maanta guushii ugu horeysay madaxweynaheedu xaqiijiyay ee Dr. Firdiye iyo dhammaan bataliyaasha ciidamada guud ahaanba waan mahadcelinayaa waxaan leeyahay waa halkaas iyo labada gaatama ayaa mahadqaan xuduudadeena taana xuduudadeena halkaas ay taala mana ka harayno taako taako buufa SSC intay maqan tahay waanu ku dhimanaynaa u sheega maxaan ku iraahdo maanta waxaad arkayseen in ay mataqaan maxabiistu wada sheeganayeen qabaa'ilka kamid qabaa'ilada Soomaaliyeed gaar ahaan beesha maxaan ku iraahdo ay la yiraahdo Samaroon iyo beesha Garxajis waxayna ku gaareen aqligii ay muujiyeen markii hore ay dhahayeen war waxas bari baan kana beelaha Soomaaliyeed oo kala ma taqaanay waqooyada dogo isaaqna sidaas ayaa dhaaftay waxaan leeyahay gool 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 ayaa dhamaanba aad duulaysatay ma ogtahay macmiilin bangiga Salaam Bank uu gaar leeyahay adigoo aan tagin xarumaha Salaam Bank inaad lacag dhigan kartid bangiga haddaba macmiil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid falna raac tilmaamaha soo socda garaa xidig 886 akoonkaaga bangiga Salaam xidig lacagta aad direyso kadibna afar gees ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac geli lambar sirreedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta ma ogtahay in shirkadda Golis ay ku keentay internetka ugu xawaaraha sareeya dalka iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu ka goyn internetka. Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 881 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.